qabuurahaasi waxaa ku duugan dad xanuuno kala duwan u dhintay yaa ku duugan. Run ahaantii dowladduna xil iskama ayna saarnin inay dhakhaatiir iyo caafimaad iyo nersin iyo ambalaasi la geeyo. Run ahaantii taariikhda Soomaaliya aada ugu cusub, dowladda maantaysa jirtana ku noqonaysa ambaar ku noqonaysa aan ka fogonin wey arrinta maantainta ka socota magaalada Muqdisho. Dowladdu marka ay qaadayso tallaabo qaadayso, macnaheedu qasab maahan inay culimo la tashato ama hebelka la tasho. Dowladdu waxay leedahay nidaam iyo procedure iyo sharci iyo nidaam ay raacdo ay leedahay. Cid walbana waxaa uga awood badan, waxaa la yidhaahdaa istag shacabka uga awood badan. Culimmadu waa dhegeystay inay iftoon inay leeyihiin dadka ganacsatada ah dhulalka dowladda oo aan procedureka loo sharciga loo marin gadanayana kulley un dad ku talagalay oo khamaar dhiilaya wayo. Dowladduna xaq uma ilahan inay dhulkii ayadan loo marinin habkii sharciga ahaa ee maxaa la yidhaahdaa dhulka dowladda loo iibinayay iyo shuruucdii loogu talagalay ayadan loo marinin. Baarlamaanku sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa maxaa la yidhaahdaa mooshimo iyo dad maxaa la yidhaahdaa inay xildhibaanada majoritigoodu ku qancaan waxa laga hadlaya. Waxaan aada u aaminsanay inay jiraan xildhibaano aada u fara badan oo aada u danaynay arrintaas in tallaabo laga qaado oo loo yeero xukuumadda loo yeero wax laga weydiiyey waxyaabaha maxaa la yidhaahdaa kalifi kara in xadgudubka intaa la ugu sameeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa aada uga daaleen oo run ahaanta ay aada u dhibsadeen meelo badan oo shacab Soomaaliyeed ay deganaayeen oo ay ku anfacsanayeen oo ay ku caruurtooda kursanayeen ku noolaayeen yaa waxaa looga saaray hay-adihii iyo wasaaradihii u baahnaa ayaa degayay, dabeetana aysan dhicinin. Shakigaasna runtii aada u jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta markooda waan salaamayaa guud ahaan shaqaalaha iyo adiga laftirkaaga maxaa la yidhahdaa Shabeelle. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamiyo shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegeysanaya meel kasta ay joogaan. Run ahaantii arrintan maalmahan ka socotay magaalada Muqdisho waxay noqotay arrin runtii maxaa la yidhaahdaa muujinaysa mas-uuliyad darro aada u ballaaran muujinaysa. Waxaana moodaa in aan loo turinin shacabkii Soomaaliyeed ama ha noqdaan kuwii ilaahay oobsaday oo maxaa la yidhaahdaa qowraha ku jiray ama ha noqoto kuwii noolaa oo mar labaad labageeriyaa lagu sameeyey inay soo qufaan meydadkoodii ay soo qufaan. Run ahaantii waxaa ka muuqata meeshaasi runtii mas-uuliyad xumo aada u ballaaran oon ahaan ahayn middii shacabka Soomaaliyeed ay u idmadeen mas-uuliyiin dalka xukumaa inay ku maamulaan in qabuuraha la fago oo inta weliba dadkii maxaa la yidhaahdaa meytadaasi ka dhimatay inta loo yeero la yidhaa qabuurihiina kala baxa meydka kala soo baxa ee weliba haddana muddo cayiman loo qabto oo maxaa la yidhaahdaa runtii waxay ku noqotay arrin si kaleeta ah. Mari guud ahaan laga fiiriyo dhinaca kaleeto oo saxada laga fiiriyo caafimaadka laga fiiriyana qabuurahaasi waxaa ku duugan dad xanuuno kala duwan u dhintay yaa ku duugan. Run ahaantii dowladduna xil iskama ayna saarnin inay dhakhaatiir iyo caafimaad iyo nersin iyo ambalaasi la geeyo. Run ahaantii taariikhda Soomaaliya aada ugu cusub, dowladda maantaysa jirtana ku noqonaysa ambaar ku noqonaysa aan ka fogonin wey arrinta maantainta ka socota magaalada Muqdisho. Waaye xildhibaana dowladdu waxay sheegtay 10 maalmood muddada dadka la siiyey in dhulka ay u baahan tahay ciidanka badda Soomaaliyana fursad loogu helay Turkida inay tababaraan xero ciidanna markaa loogu sameynayo. Ma tuhun waxaad qabtaan ah in dowladda hadalka ka soo yeeray oo ciidanka in positionka loo baneeyo ah ma in danan kale oo gaara loo adeegsanayo miyaad qabtaan? Sida marka koowaad ama ciidan ha ahaato ama dowladda ha ahaatee ciidankuna waxay u shaqeeyaan shacabka, dowladduna waxay u shaqeysaa shacabka. Ahmiyadda koowaadna ugu horreysana waxaa iskale shacabka iskale. Marka koowaad wax kasta oo la qabanayo waa in laga fiiriya danaha shacabka laga fiiriya. Qabuuraha in la faago hal sabab ah oo kalifi kartaa ama sabab ciidan ha noqoto xeer ciidan ha noqoto ama mid shaqsiya ha noqotee sababta kalifi kartaa ma jirto. Dhulal fara badan oo haddii badda la yidhaahdana badda saaran xeebta ugu dheer baan leenahay waxaa la yidhaahdaa wax oo marmarsiya ah looga dhigi kara ma jiraan. In laiska jeclaysto meel un dad ku jiraan Soomaali ah oo ahl qubuur ah in la qufo in la jeclaystaaho macna ay ku fadhiso lamaarkadii taxtaa haddii xitaa ay sax tahay oo loo rabo ciidanka. Dadka Soomaaliyeedna waxaa aada uga daaleen oo run ahaanta ay aada u dhibsadeen meelo badan oo shacab Soomaaliyeed ay deganaayeen oo ay ku anfacsanayeen oo ay ku caruurtooda kursanayeen ku noolaayeen
يا وحال لغو ساري هايديه يوزارة دي وباهنا يا دقية تبريتنا عيسان دي عنين شكي داسنا وانت قاد وشرا مركا أنو هنا مستانا هاي أما عيدن كي رسمي هاي لغو تردها دقنات أما معنى كلا أكو وستري إن سبب باهي كيني كرتمان تقبوره إن لقفوه باهي كيني كرتو أولاد مجرد كي دول كي عادي غاها وكالي ودورو دلهات باه وحالوه وذكر الله معنا ومحال إيرا اللي إيبينا يا مالن كسل اللي إيبينا يا إن كوي قبوري كتيرين وميت كتيرين لغا مارن موايو وحانو أركا إنا تيارين مسولي درا أي بارلمان كو وحرنا مدن حلي معنا كالفرق كو وحرنا مدد دير قوان كان دولة دمركو كسر بحينا شعب كآد با لو قيلي أو لو عبادي إن قوان كان لغا باقصادو حلي بانو كالدوان وآديق آد قيب كتهينا وآل لغا حالي لكن ما موقعنا يسو إن دولة دا أرنتا ديب أي أولكتاي أما وقتي أي أولكتاي أما بك الله بشاء مركا وحانا الله فيلا ين بارلمان كأو دوان فرمو محاية تهي تلابة لقادة يو بارلمان كمحال لقدبون تلابة وقادة يو محاية إن سبت الرسل أبتال دي بارلمان كو ودى وحرية هاي وحين تيران فسح بال بجرة دوانا والرجينية إن نفرو إن مركي لكن حلبانو إسور وريستان أما أي ميلاها حلبانو وبسايير إكشاكستان أدفلسي أنت على آدم وين باك موقتا أن رالي لغا أهين وحماش كالصعودة دولي دون أي سغاء لغا ترتي وأي شقادة إسكسي وغلطو تدفر أبداً باك كهدلي سياب كالدوانا واللغا هدلي ولينا وحد مودا حكومة بإن إسان محال إراء دا أي سان أودا فوزين هلبانا دانا شقادة دو حي قبسان كران مركي وقلوه فرين يهي أو شقادة صعودة يهي محال إراء قبسان كران وحان سيغير رونتي فربانا كو حقيقي إن حلبانا ذا ما يشور التجودة وحن ديك را بقول كي بقول آد وحنيهين فقشة ذا قبورها لفاقنا ومحال يراه ذا عن وح سببه كل فكرة عين سترمين بنا عشر عليه السلام كم لك الله في السنة عن كوبنا عن قبورة نسكب لاكتو أيضو عن محال يراه ذا حد كيل شرع ذا أقلاي عن لو مرين نسكب لاكتو إسا أقلاي شرع ذا كلاكتو ومدني جاهنا إسان كوبنا عن قبورة لفقتو إذا يك سورة كشانة إيش تشرين الخوارج تكليه يمكن كأهي يك سورة كشاء أو قبورة علماء دقفون تشري قاسو بيك سورة كشاء وأمريكا يقول ريسون أركن سبرير أه على إيراد هذا إن يعني الساحة عشان ما درأ ميت كل قصة بحين هاي قبورة ودك اللي هاي شو أن يبعيال فقط هذا كله في نقاط حتى أي حكومة أود كتني لهم يسي إن أمبلاسي تحصيلات يعاونات كسيان دتك مساكين تامرك runtii ama xildhibaanaha ahaato ama mas-uuliyiin kale ahaato ama cid walba qof qanacsan arrintaas inuu jir u malayn maayo marka maxay tahay idinka talaabadiinna haddii baarlamaanka kala fadhiga uu furmo dabayaaqada bishaana la filayaa haddii aanan qaldanayn inuu furmo maxaad qaadaysaan baarlamaanku sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa maxaa la yidhaahdaa mooshimo iyo dad maxaa la yidhaahdaa inay xildhibaanada majoritigoodu ku qancaan waxa laga hadlayo waxaan aad u aaminsanay inay jiraan xildhibaano aad u fara badan oo aad u danaynaya arrintaas in tallaabo laga qaado oo loo yeero xukuumadda loo yeero wax laga weydiiyey waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa kalifi kara in xadgudubka intaa laygu sameeyo ee quuuraha ay ku duugan yihiin dadka shacabka soomaaliyeed ay waxaa soo hadal qaaday arrintaas baarlamaanka in muushinno uu ka diyaarinayo ama loo yeerayo xukuumadda dadka u qaabilsan haddana xildhibaan cabdisamadow waxaa la og yahay shaqadan baarlamaanka xildhibaanadiina inay aad markaa ay u hooseysay la xisaabtanka dowladda qaybaheeda kala duwan qodobo fara badan ama ajendooyin fara badan oo baarlamaanka la horkeynana si fudud markaas ay idinku dhaafeen amaba howlo kale aad ku jeesateen marka macquul ma tahay arrintaana sidii oo kale inay idinku dhaafto oo baarlamaanka xildhibaanada arrintaa ku midaysan kasoo horjeedana faagidda qabowraha la kala diro amaba la kala jujibiyo horta marka koowaad waxaan ku sheegay baarlamaankan maxaa la yidhaahda dhalinyaro badanna waa leeyahay wax badan oo wanaagsanna waa qabtay waxyaabaha ay dowladdu ay mar walba ku celceliso oo ka mid tahay cunaqabateyn toobka laga qaaday oo ka mid tahay maxaa la yidhaahda howlaha badan oo dayn cafisku ka mid yahay baarlamaanku asagaa bays u ahaa shuruucdii loogu talagalay ayaa ka shaqeeyeen ayagaa waqtiga ugu badan geliyeen waqtiga ugu badanay u bixiyeen inay maxaa la yidhaha dowladda ka caawiyaan dhinacyada uga baahan yihiin ama noqoto shuruucda loo ansixinayo ama xeerarka ha noqoto intaba waxa weeye baarlamaanku shaqo aad u fara badan ay ka qabteen macnaheedu maahan inuu baarlamaanku haddii uu xukuumadda la shaqeeyo uu yahay maxaa la yidhaha inuu shaqadiisi badin uu iska soo bixin laakiin waa jirtaa dhaliilo aad u fara badan oo baarlamaanka loo soo jeediyey oo maxaa la yidhaahdaa ay dhaceen uu ka mid tahay inaan wax aan la arkinin heshiis ay la gashay dowladda soomaaliya la gashay
تركيا او كالاتو او انال اد اركتي اتقانا لكن ادران لي مانتا وحان سعي بارلمان كان سعي ايا با حي كمنتا بالي شاي كمنتا لكن هران اكو شاغو مانتا حي تالنتا قبوريه ان لصوقفو وحان عام مسانا هاي مرول بابا محالي ليرا حي لبانو بقول كي بقول اسكو ميل مولي ادانا وال اركرا داد ان فكر كالاقابا او كام مسان سكرة توفا مسان لكن ادان دو حان قو حقي شاني انتا انك اوغا حي لبانو انتو دو بضان ادي ودب صدان محالي را دا een arintaan u dhacday waxaan rajaynayaa diila yiraahdo in xal yiraahdo wax la soo wajiyo oo isan noqonin wax unta la sheeg laga aamusay isan noqonin diila yiraahdo way xilibaan maxaa ka dhalanaya hadii dawladda talaabadan ay ku adkeysato sidoo kalena goobtaas qabuurta laga faagay loo adeegsan waayo danta guud ee ciidanka badda Soomaaliya in tobar lagu siiyo xiro looga dhigo hadii arinta ay dhaqan gali weyso tuunka إذن كي يدد قار كلابا أي قبانو إن دانا الشخصي يدد لو أديك صدي أهدي أي دعضو محاد عقرة سيرنتي أدي حكومة دا إسكما أهان وحق السماوي وصمد كي يميد داتكو أيها محالي راو المدين إني وقبتان هوس وقبتان هدي أوشي دو قبان وآيان وحي حقو لي ديني رهدان ندايا دا مرك انتان كبضان محالي راو جاين دسامي واكسو بيحي ويسين هيا دا وحي صارن وكوهاد لايه afka shacabkan waxa uu horey golaha shacabka ee baarlamaanka jumuiya federaalka Soomaaliya oo laga doonayaa hadii ay xukuumadu waxay dadka u sheegteen ay ka been sheegto waxay baarlamaanka u sheegteen ay ka been sheegto xaq bay u leeyihiin in ay dib isku sameeyaan mas'uuliyadda ay markaas xukuumadu u dhimadeen way dhulalka murankan dhulalka ah ma dadka laga kicinayo muddo dheer degana teeramkan madaxweyne xasan ما هكي ugu horeeyay oo qabuurtan in la hal faaga la yiraahdo dhulal kala duwan ay jiray oo ugu dambeeyay erada dabdamiska oo dadkii deganaa ay ka biya diideen in laga marka laga kiciyo sidoo kale teeramkii hore ee 2012 ilaa 2017na culaysa dhulalka ahna waa jireen maxay kula tahay xiliban Cabdisamad arintan soo laabatay madaxweyne Xasan dowladihiisa in dhulalkan aadka loogu mashquul sirta ah waa jira way waqtigii horena waxa jiray in buuq badan oo ku saabsan waayaan damana aad buuq soo kordhay oo zaaid soo noqday oo waxa la yiraahdaa ayadana buuq badan baa ka jira waxa aan markii hore kuwadna ku sheego dadka ganacsatada ah ee hantidooda aad u faraha badan gelinaya dhul dawladdu leedahay oo aan loo marin in procedure-ka sharciga ah loo marin hadda iskama ahaanayso xukuumadda aan wali joogo mayso لكن waxay iman kartaa in khasaare aad u fara badan ay la kulmaan dhulka dawladda Soomaaliya waxay wakiil u tahay shacabka Soomaaliyeed bay wakiil u tahay waxaana ka dhaxay dhulkaas antidaas waxay ka dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo degan waxaad xusuusataa in ayaan soo dhawayti oo hanti dhulka qaran ka hadlay dhulal ku yaalay garow ku yaalay oo ciidamadu lahaayeen oo lagaday oo lagu dhisay dakadii ee dakad lagu dhisay maxaa la yiraahdaa markii laga hadlayo dhul dawladdu leedahay oo haddana wax dadweyne haddan waa laga dhisay lagu dhisay laga hadlayo marka si shaqsiya loo qaatana waa dareemi kartaa dhulka la rabo in maxaa la yiraahdaa dadka laga gado procedure loo maro waa inuu lahaadaa waa inuu sharci lahaadaa waa inuu tender leeyahay oo la tartansiyaan qof aan lagu caan muujinin marka waxaan si leeyahay dadka ganacsatada ah dhulalka dawladda oo aan procedure loo shaq sharciga loo marin gadanayana kulli un dad ku talagalay oo khamaar dhiilaya wayo ee dawladduna xaq uma ilahan inay dhulkii ayadoon loo marinin habkii sharciga ahaa ee maxaa la yiraahdaa ee dhulka dawladda loo iibinayay iyo shuruucdii loogu talagalay in loo marinin in maxaa la yiraahdaa waa ugu habboon tahay loo iibiyo saxma oo ay yahay qaybaha dambaan jooga xiliban Cabdisamad waxaa soo hadal qaaday in xadgudub ku tahay qabuurta in la faago ayna ka suurtagelinin of the mere islam imid soomaalinimo mid bal waxaan ognahay in dawladda ay garab taagnaayeen maalintii go'aanka soo fulayna lagii school bluesia culimada qayb kamida marka miyeynan ku muuqanaynin in culimada ay fatwoodeen oo dawladda ay la tashatay culimada go'aankana sida uu ku fulay in dawladdu marka ay qaadayso talaabo qaadayso macnaheedu qasab ma ahan inay ولما لا تشتا ما ما هي بالكالة تشدود على هذا نظام يبرسيتشر الشرع نظام إرعاضه إلى هذا عدو البنو حوى أود بدن حال إلى هذا استك شعب حوى أود بدن
culimadu waa dhageystay inay iftooniyan leeyihiin dhulkani dowladdu waxay noo sheegtay inuu yahay in loo isticmaali doono bengud si runtii ah qabuuro aan kala soconayn dadka ku duwan yahay iskala soconayn oo shaqsi gaara usa iska lahayn hadduu dangud noqon waayey waxaa danta guud noqonayaan markaas runaantii ma garanka maxaa la yidhaahdaa waana ficil aada u foolxun oo aan ka suurtogelinin xataa haddii xitaa dowladdu ay danaynayso dhulkaas qabuuraha haddii inta la xiro qabuurahaas la xiro oo laba sano iyo dheeraad xirnaadaan oo laga joojiyo dadka lagu aaseeyo markaas ka bacdi la daneeyo xataa wax caqliga geli kare ahaan lahay waxaa runtii aada foolxumo u ah iyadoo wiig ka hor mayd lagu aaseeyey in dowladdu wiig ka dambeyna tirahdo waa kufayna oo aad ogsoon tahay usbuucyo ka hor inay dowladdu inkiraysay oo dhahaysay ma jiraan cid meydo laga soo bixinayo haddana maalinkii dambeyto mas-uuliyiin aada u sarreysa oo ay meesha tagnaayeen oo ay ku indhacdaayeen waxaa lasoo fogaaya meydka lasoo fogaaya oo waxaa weye runaantii wax aada isu qaban kara ma ahan laakiin waxaan is leeyahay taariikhdu maxaa la yidhahda dadka soomaalida waxaa la yidhaahda waa wixii dhaca waa la iloobaa arrintaanu maaha mid sitaa lagu iloobi doona hadii ilaah yiraahdo.